saxaray buu sugi sugi oo baaqi suga wey asxaabu lfuruud dumara hadday noqdaan caruurtiisa wabni libni wiilkiisa wiiluu dhalay waxaa dumar hadday noqdaan nis qaatay ama suluseyn ugu badnaan qaatay walaalkii shaqiiqa ahaa waxaa lamida liabkiie meesha rajuu qabaa kan liabkaa shaqiiqa unbaa isna riixi doona walabi aabo saddexdaasaa tuurta awowgii maxaa ku dhacay oo masalo muran ka taagan yahay wey mualifkeennumaba ka hadlino qaarbaa culimmada waxay dhihi jireen ninkii raba naar inuu galo oo isagoo indhaha kala haya naar dala dhaho fiirinaya awow iyo walaalaha kala xukumo waa dhex heshiiyo awow iyo walaalo waayo muran adag baa ka taagan mas'aladaas wayasqutu wuu dhacaa waladu labi aabbihii walaalkii aabba keliya meydka ay wadaageen bihaa'ulaa'i الثalaaثati saddexdaa walaalkii aabbihii hooyaba ahaa ka adkaa ee tuuray qadiyey baa isna qadiya waxaa u dheer wabilakhi walaal hadduu joogo lilabi waalummi bahibaha ma dhaxasho dhe marka bahibaha ma dhaxasho siyaabo kaloo qalad ayaan loo adeegsanine inta shaqiiqu joogo wiilihii aabba keliya kay wadaagaan meesha waxba uma yaallo laakiin bahibaha ma dhaxashada innaga bahdan xoolihii duq u yar xareeyey ma ahane dad walaaloo isku hoyiy isku aabbaa intay joogaanoo raga walaalo aabbo keliya meesha waxba uma yaallo wey wa arbacatu nafar yucasibuuna casabay ka dhigaan akhawaatihim walaalahood gabdhaha afar ragii gabadh walaashiisoon waxba dhaxasheen buu dhaxalka ku soo jiidaa hadduu la joogo alibnu wuu yucasibuuna akhawaatihim macnaa faradkan wuxuu uga jiraa isagu faradkii muqadarka ahaabay ka saareen casabay ka dhigaan afar hadday gabdhaha walaalahooda wada joogaan alibnu wiilka gabadhii nus bay leedahay laba hadday yihiin thuluthayn bay leedahay wiil walaalkooda hadduu joogo nus iyo thuluth oo dhan ka bax wey lidakari midlu xadil untayayn bay noqon waxaa lamid a wabnu libni wiilka meydka wiiluu sii dhalo oo u aabowya isna gabdho walaalihii oo ama nus ama thuluthayn dhexli lahaa hadday joogaan wuxuu iyagana gaarsiinayaa inay lidakari midlu xadil untayay noqdaan walakhu min alabi waalummi akhi shaqiiq ahaa gabadh walaashii keliya hadduu ka taga waa nus baan idhi laba keliya hadday yihinna waa thuluthayn wiil walaalkooda hadduu la joogana waa lidakari midlu xadil untayayn walakhu min alabi isna sidoo kaleeto walaalkii aabba keliya wadaageen wa arbacatu nafar raggihii yarisuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim gabdhaha walaalahooda waxma dhaxlaan afar ragaa wax dhaxli gabadhii walaashiahaydoo joogtana dhaxalka waxba kuma laha wahum iyagu alacmaamu adeerada wey adeerku dhaxalka waxuu ku leeyahay haddii wax ka sokeeya la waayo laakiin eedadu waxba kuma laho dawul arxaam wey wa banu lacmaami adeerka wiilashuu dhaleen ilma adeerta meydka ay ahaayeen meyd baa dhintay wax ka sokeeya wiilina adeerkiia waa la waayey wiilka keliya qaadan gabadhana raalli iska ahow maxaarin baa dawul arxaam baa tahay baa la dhihi wa banu lakhi walaalkaa caruurtuu dhaleen adeerka u ahayd wiilasha unbaa ku dhaxliye gabdhuhu waxba kuma laha wa casabaatu lmawla almuctiqi ninkii waxoreeyey ee walaha lahaa ee inuu waxoreeyey galladiiyo abaalkii u lahaa dhaxal ku yeeshay ragga unbaa kala dhaxliye dumarka waxba kuma laha waxay u dariisheedeen cumuumka xadiidkii alxiqu lfaraa'ida biahliha waxaqa daran dadkeedii siiya famaa baqiya waxa soo harayaa iska leh faliwlaa rajulin dakarin wixii ragahee labood ah weliba ee ugu xigaa iska leh halka haweenka waa ku qaday bay yihahdeen oo ku baxay cumuumkaas baa loo dariishay wallahu aclam siyati dardaaranki runtii dardaaranku waa arrin wanaagsan qofka inuu sameeyo nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ilaahay wuxuu idinku sadaqaystay bithuluthi maalikum qofku markuu geeriyoonayo qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay axkaamteeda iyo in lays amrayo qofkuna xoolo waxaad leedahay waxaad aakhare geysata keliya dardaaranka halkan uu ka hadlaya dardaaranku waa dhowr nooc mar waxaa la dardaarmayaa ilmihii iyo ubadkii iyo ciddii mas-uulka ka noqon lahayd taa
cuman waalidkeenu gadaal buu ka tilmaami doonaa wax yar, marna waxaa la dardarmayaa xuquuq iyo waajibaad lagugu lahaa, ammaanaadaad haysay, deyn iyo xuquuq lagugu lahaa, waxyaaba aada ogeydood markhaati dad xuquuq ka dhaxaysa aad ka ahayd, taasina maanu ka hadlin oo asalkeedu waajib weeye. Marka wasiyada si guud ahaaneed, markii aada xoolo inaad sadaqaysa rabto baab calaaqada mucaamalaadka iyo amwaasha la xiriirta uu ka hadlay, taawaytu watajuuzu lwasiyatu bilmacluumi waalmajhuuli. Halkan xukunkeeda guud ahaan kama hadlin, ee axkaamteedii kale uu tilmaamay asal ahaan waxaa weeye cinda shaaficiyati sunno wey, waa arrin fiican oo fadli badan, maadaama qofku acmaal qurbo ilaahay ugu dhowaanayo uu sadaqaysanayo la baxayo. arrintaa wuxuu soo guuriyay imaam nawawi raximahullahu tacaala meelo badan, wuxuu leeyahy annaga madhabka iyagu waa madhab uljamaahiiri annahaa manduubatun laa waajiba, waajib maaha, waana sunno, waa sunna. xanaabiladii iyo maalikiyadii ayaa la qabaa madhabka shaaficiya raxmat ullaahi calayhim, laakiin waxay dhahaan shardi baa ku xiran istixbaabkaas, markay sunno tahay shardi baa ku xiran. shardiga ku xiran waxaa weeye ninkan de xoolo macnaloos wax ka dardaarmo inuu ka tago wey, hadduna wax macnaloo qaybsami karo wax ka go-aaba uusan ka tegin, oo xoolihiisuba wax iska yaro aada isaga kooban ay yihiin, de wax dardaaran la yidhaahdo sunno ma aha bay yidhaahdeen. xoolihii haddana sulis baan sii sadaqaysan inuu yidhaahdo istixbaabka kuma jirta yidhahdaan. bal xafid ibnu cabdilbar raximahullahu tacaala masalada qofkan xoolo fiican ba haysanin wax yaroon la sheegi karin ba ahayn maahane, inay ijmaac tahay buu soo gurinayaa fi tamhiid, in masalada aanay sunno ahayn waxasaas oo kaleeta. kadib wuxuu yidhi waxa la dardaarmayo xoolahaa dardaarmayso, watajuuzu lwasiyatu in la dardaarmaa bannaan, bilmacluumi xoolo la garanayo, waalmajhuuli kuwa aan qadarkooda iyo cayntooda la garanaynin, waalmawjuudi xoolo jooga, iyo waalmacduumi mid aan jirinba, xoolo aan weli imanin ama aan weli dhalanin waa dardaarmi kartaa. halkan qaacidadu waxaa weeye macluumka waa la gartay oo wax go-aan baa dardaarantay, shardiga suluskaana uu iman doonaa, laakiin ka majhuulka wuxuu ku salaysan yahay waxyaabaha qararka iyo jahaalada baabulbuyuuc lama ogola, sababtoo mucaawado iyo wax kale iibsi wax weydaarsi weey tan. laakiin waxay yidhaahdeen waa maxdu ixsaanin, ixsaan barxla wey, walidaalika waxaan qadarkiisa la garanaynin, ninkaa xoolaan u dardaarmay iyo neef lo'da kamida neef ha laga siiyey iyo dhulka beerahaas beer ha laga siiyey iyo mid kamida ninkaa ha la siiyo u dardaarmay iyo wuu dhihi karaa. marka turuqda sharciga iyo qadaha baa lagu kala saarayaayo qurcadii iyo takyiirkii iyo wixii la dhihi jiray waraasadii hadday soo magacaabaan, laakiin waxay u asaxayso ninkani xoolahan maxdu ixsaanin buu u bixiyeye, waxaad ku bedelanaysa adigu ma jiro, aada gorgortan iyo waxaygii waxaan mawdhig maa la yidhahda ma jiraan. saa darteed haddii aada weydana de marka horeba maadan haynin, waxay noqotaba haddaad heeshana waun ziyaadatu khayrin kuusoo kordhayde. waalmawjuud yuudi xoolo jooga waa la dardaarmi karaa, waalmacduumi midaan joogin laakiin la filayo, sida beertani midhahay dhali doonto, beerta midhahay dhali doonto iyo beertan diyaarkaa waxa ka soo gu'i doona waa la dardaarmi karaa bay yidhaahdeen. saasuu mu'allifku yidhi raximahu llahu tacaala, sababtoo ah waxakaas loogu ogolaaday shaaficiyadu waxay leeyihiin rifqan binnaasi wey, dadkaa xoogay loo debcinayaayo ninkan abaabulkhayrka inay isaga furaato in baahanina ay ka faa'iidaysataa la rabaa bay yidhaahdeen. waana madhab jamhuur ahli ilcilmi ay qabaan oo shaaficiyada aan khaas ku ahayne maalikiyadi iyo xanaabiladu la qabaan. laakiin waxay dhahaan shardi waxaa waxaas macduumka ah ee la dardaarmayo an yakuuna qaabilan litamliik, wax la bixin kara waa inuu yahay sharcan, sida miraha beerta oo kaleeto. miraha beerta ganacsi baa lagu geli karaa oo musaaqaad baan soo marnay, adna beertii ka shaqee miraha soo baxyana wax ku yeela nin baaba xoog u xamaada oo intaa u shaqeyna haddii bilaash masruuq lagu bixinayo waan baabi awlaa bay yidhahdeen. laakiin wixii aan la ogolayn cuquud iyo inuu dhex maro dadkii, wixii cuquud inuu dhex maro aan la ogolayn,
sida ilmaha caloosha ku jira oo kaleetaan kuu dardaarmay neefka ilmaha caloosha ku jira waxa lama ogola wax caqdi ku dhici karaya maaha وهي وصيته من الثلث ثلث دردار ما يصدح ميلود ميل معنى أغو بدنان ثلث كوحكة مدو دردار ما يصدح منتها وطبعيضية هذا بيانية كدقنا من الثلث بي أحاتي صدح ميلود ميلون بي أحاتينا وأغو بدنان هذا قيب كمدا نراهننا وماذا كفقادة شافعيتنا أي رجحان إن لغا يرأي الثلث كافي عن أترك ابن عباس نكسرنا رضي الله عنه وأرضاه ما دام نبي حديث سعد بن وقاص وكيري الثلث والثلث كثير ولو بنيه ما دام الثلث كوا بنيه النبي عليه السلام ابن عباس وكيله لو غض الناس إلى الربع هذا يفر مرض مال خاص وصول دقي لهاي ويفعلان لهاي هذا لكن هو بنان انتهى استوى الثلث بحمال مال فإن زاد هذا كبديه وقف ولا يستأجن يا على إجازة الوراثة تذكر حلك لهنا أو غرضان هذه وقف كي سلس كبدا دردارمه سلس كي ولو أقول يهي وين لفوليا انت على نحرين ومن بعد وصية يوصي بها أو دين لدوه وهي سلس كبدا تذكر حلك لها هذا يدد وذا التصرف إذا بحنكرة وذا قانقارة وذا رشيد أيهين يقال له ويدين رالي مكتهين بألانه بس كمتهين أرنتا وحالو دريشة دي قصة سعد بن أبي وقاص با وحا كعد إن صببت السويس اللغات لغاية وحا كبضان اللو ديري حق ورصدا نحل كلينيتا حق مالي غاية قفك أولي هين شرعا وكتنازل كرايا وقفوا قفوا كوا ليتين كرا شو هذا هواك مو قليل محيي هواك مناق وطن حضبة نبي حكيري إنك إن تنتظر ورثتك أغنياء خير لك من أن تدعه تنتظرهم رأسه تدعهم فقراء يتكففون الناس عرورت هذا وحيسته إنه كتكتا كاغفي عن إنه عرورت هذا وحبه يسنين وما لها توبسان أي كتكتا هل كوحوت المامي وحا أرنتا لوليه دردارا كوحوليها وذا دردار من عرورت يددك نحلك على الله دانيني إيجا بحق ذا كتنازلان ساسي عرب ذويل هذا الحق بيوليه وانسى جماهيره أهل علم أي قبام وي هل كلا بما سلا كان لا تجرى هذا حتى إنك بيت كا إنك بنتي إنك كون غلا وورثتي أن حلك ضدك لها ويديستو ويرى ذا وحوجي ثلث كي كبر ما ربع إن أن دردار ما سيد وسيد سيد ركتان وحبك ما قبنا إنهان مركي بيت كي بنتنا إيرى ذا أردت أكبرنه وكان قلنا هذه الإرادات محال السامعين ماذا بكو حاوي في الصحيح وحال تحقرين يا كان قشط هذا ولا تحقرين يا صبرتوا مركي أي لهايان وان أقول له هاي اللواء الرباط بويد عضا سيدا قاضي شريح ولي هينا دفكر نكي انتو سوى حنوصان أو سكرانا نحن ليهي ويكير حشونا يا لكن هذا يعيد انت يكون رقاق قعوها نوان نوان نول بمركز حق ولي هي محب هي محو إلى عشرة كفكرة مركز دمون بعد تحجرين لي ولي مركز الرق وحشونين مين دل الله وحيله مركز رواي أقرادين كو لكن وحي أقرادين إن لب حيا وحي الله يبوها مركز هذا حوالا إن لقات هذا أقرات عاد الله ين ملك ما بدي مني لو ملك بقوم سوري جنب نمكن وحي الله ين بحيا دحنتي هذا يكن نقضان marka dambe meed ku dhintay xoolaha ku soo wareegaan bay ogolaanshiye wax bixin sameyn karaan sharcan way ilaa nin wuxuu san lahayn bixiye bayd ninkana inuu dhiman cidi war uma haynino inuu sakaraaday misaantii sakaraaday ka kacday oo oroday xoola nin leeyahay buu kala tashaday talaysiyeen laakiin xoola ay leeyahay bixiyeen
oo bixin iyo cataa ka ansaxay ma jire. haddii hadda u yihaahdaan annaga nagama gubato, waxa weye nagama gubatadaa socon. masalada labaad ee la xiriirta halkan waxaa tidhi, dhaxalka waxaa loo yeereeyey warasada dartood, iyagoo hadday ka badan ogolaadaan sulusna waa la ogol yahay. ninka hadduusan warasaba ka teginna, nin baa dhintay, wax dhaxali oo iska tegayba ma laha. ninkan waa soo islaamay, dadkoodii gaalo weeye ama meel cidlaa laga soo helay, kolleeji iyo waxbuu isaga soo koray, xooluu ka dhimanaya xaas ma jiro, caruur ma jirto, wax dhaxalayaa ma laha. xoolahaas dardaarankiisa sulus ma wada dardaarmi karaa. asaxiixu madhabku iyo jamhuur ahli lcilmi sidaa ay qabaan maya, sulus kama badin karo, ama wuu badin karaayo uu wada bixin karaa. ibnu mascuud aharka laga wariyo ma asixina, waxay yidhahdaan abu isxaaq asabiici baa cancana ku wariyo mudallisa, nin mudallis la yihaahda hadduu cancan yihaahdana warkaaga ma cadda inaad maqasheen aad ma hubnee, hebeen xaawa guran mayna warkaaga soo cadee baa la dhahaa. sidaasaa ku dhacday abu isxaaq aharkaasi. marka fuqahada ku dariishanaysa aharkaasi isagana ahar daciif wey. walaa tajuusu lwasiyatu ma banaana liwaarithin qof dhaxalka wax ku leh ilaa an yujiizahaa inay ogolaadaan baaqi lwarathati dadka dhaxal kale inta soo hartay ma ahane, intii soo hartay inay ogolaadaan ma ahane. nin qof dhaxalka wax ku leh looma dardaarmi karo. waana xadiidkii xasanka ahaaye in allaha acaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithin, qof dhaxalka wax ku leh looma dardaarmi karo. si qofkan dardaarmaya jawri iyo dulmi intuu sameeyo uusan dadkii dhaxalka lahaa ugu kala badinin, ilan qaar buu gaal ugu dardaarmi uu yar jecel yahay siday kuwa kale wax uga badsadaan. arrintaasina ijmaaca waxaa soo gooyey imaamu shaafici fi lum, wuxuu lihi lam aclam miman madaa min ahli lcilmi ikhtalafuu fiih, ma ogin buu yihi, weli mana arag culimmadii naga horreysay oo masaladaa isku khilaaftay. waxaa sidoo kale soo guriyay ibnu qudaama fi lmugni, ibnu lmundir fi lijmaac, ibnu cabdilbar kitaabkiisa ijmaaca, ibnu teemiya fi lfataawa iyo keyrkood, waxay soo guurinayaan masaladaas qof dhaxalka wax kule inaan loo dardaarmi karin inay ijmaac tahay. dardaarankaana aanu waxba ka jirin ilaaha one centim ugu dardaarme haddayna dhaxalka dadkii la hadla lahaa ee kale aanay ogolaanin. watasixu lwasiyatu, dardaaranku wuu asaxaa, qofka dardaarmi kara waayo. muxuu istasiin xoolaha uu dardaarmaya qadarkoodu. watasixu lwasiyatu, dardaaranku wuu asaxaa min kulli baaliqin, qof kastoo qaangaara, caaqilin oo caaqil oo wax kala garanaya. ilmaha qaangaarka ah dardaarankiisu qofkii qaangaaray wuu asaxaa, laakiin sabiga ma asaxo iyadoon la kala qaadin. sabigan tamyiis mumayiz miyaa mise ma ahaan la kala qaadin ilma aan qaangaar ahayn, maadaama maalkiisii uusan tasaruf lahayn oo wilaaye isaga la maamulayo markuu noolaaba, isagoo dhimanaya oo xataa xanuun u dheer yahay, tasaruf inuusan yeelanin baa kasii mudan bay yidhaahdeen. waxaa kaloo yidhahdeen isagoo ilmo sabiyaho aakhare xisaab loo qabsan ba kama horeysee, wuxuu xoolo u bixin oo aakhare ajir uga sii dooni muxuuma ka cabsan bay dhaheen. waaba sabiyo, meesha maxaa yaalla khadamu ahli ljannati, soo nabigu ma dhihin daraali lmuslimiina, caruurta yarka muslimiinta soo khadamu ahli ljannati nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. xadiid turuuq badan leh. qala waxay yidhahdeen nimayaho maya, ilmaha sabiga ah hadduu waxoogay mumayis wax kala garanayo yahay, waa lagu yeeri jiray cibaadaadka iyo khayraadka iyo salaada iyo soonka iyo waxyaabaha badanba, tanna tii bay ka mid tahay. ama xoolaha waxa looga celinaya markuu caafimaad qabay, isaga maslaxadiisa ahayd, haddii uuba dhimanayana maslaxad ugu sii jirta oo xoolo dunida ku haray isaga dana ugu sii jirto, loogu sii ilaaliyo meesha maba taalla. ninka fasaxa yidhahdeen filiska u ogolaada sida dad kale, alaa kulli xaal shaaficiyadu ma ogola, xanaabilada iyo xanafiyada in rag kalaa la qaba fuqaha kale. caaqilin, tan waa itifaaq, ninkun majnuunka inuusan wax dardaarana ka asixin, nin miyir la'ana dardaaran kama asaxo. ninka majnuunkii ee laga hadlayo
waa majnuun aan ku dambaabin, ama jin baa ku dhacay, ama xanuun kale oo maskaxda isku dhex yacday baa ku dhacay, ama waxaanun ogeynoo uu cabay buu ku waashay, iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin ninka maandooriyaha cunay ee xashiishadda soo cabay, ama sida xashiishadda loo isticmaalo ee kala duwan, xashiishadda qaarna wayna sankay ku jidana fiif bay dhahaan, qaarna irbad ahaan bay isugu duraan, qaarna sigaar ahaan bay u cabbaan. Midkay dooniba ha noqotee, nin darooga iyo xashiishadii kokawin iyo heroin iyo cunay, ama intuu qaad ka dhargay marduufyo sida iyagoo kabalo aan kariyaa ko 88 kasoo qaban jirnay, qaar baa maan lagita arkay iyagoo kabalo aan kariyaa ko kasoo qabana dhowr iyo 80-kii, iyagoo kabalo oo shaati iyo funaanad macawis iyo funaanad garana qaba oo ibriiqa wato, intuu qol kasoo baxay weli musqushii usii socda, musqusha meesha wuristareed laga dooree kariyaa ko laga daydayay. Shacali guraa wuxuu yidhi nin qaadka cuna, qaadku maandooriye ma yahay, anaa idiin sheegi, ninka intuu qayilay oo kulaado oo jaakadka iyo koodhka iska bixiyey oo daqsi ku degan musbaar mooday oo sura yidhi markuu duulayna la daba socdo musbaarka maxaa ku dhacay le, ninkaa buu yidhi qabaabtii soo bax. Calaa kulli xaal, nin darooga ka dhargay ama khamri soo cabay ama xashiishad soo cunay oo soo isticmaalay oo isagu waashay oo waalidii laxan ku xanuunsaday, warwaan sakaraadayaa ee dardaaran iga qoray yidhi dardaarankiisa ma la ictibaarin, afcaalu sakraan fuqahaa shaaficiyadu meeshay ka qabeen bay qabaano, qaar waxay leihiin waa la ictibaarin, hadduu wax furana waa la ictibaarin lahaa, hadduu gaaloobana riddaa loo dili lahaa, hadduu xoolo qirtana waa lagu yeelan lahaa, tanna raaci waa mukallaf bay yidhaahdeen jamhuurtu. Laakiin waxay leihiin maya, wuxuu dardaaran waxba lagu qori maynu waa la warki waay. Qofka oo dardaarmaya haddaba waa inuu baaliq caaqilaya, inuu rashiid yahay ma shardiba cinda shaaficiyati, la madhabka qowlka raajixa shardi maaha inaanu safiih ahayn, waayo masaladii sabiga muyeska maalikiyadu ay dhaheen bay cuskadeen oo waxay yidhaahdeen ninkan weyni xoolaha waxaa looga celinayay limaslaxatihi fi dunya, waana qof mukallafoo hadda dunidiiba wuu ka socdaa, intaa uluska wax looga celiya ma leh, aakhara khayr hadduu ku bixinayo haggeystee daayo. Qowl madhabka waxaa jira leh, waana jamhuurtaana la qabta shaaficiyada, qowl madhabka waxaa jira leh ninkan xoolihiisii isagoo caafimaad qaba loo diiday inuu ku tasarufo, isagoo firiqfiriqlaynaya oo galgalanaya xoolaha ninka halaga ilaaliyay dheen xoolahan xaq waraafiya dad dhaxalay leeyihiin weeye. Likulli mutamallikin, qof kasta oo wax milkii karaad u dardaarmaysaa, qofkaad u dardaarmaysa muxuu yahay? Waa qof wax milkii kara. Qofkaasi ahliyatu tamallukin uu leeyahay weeye, ama ahliyada tii taamadayd ha noqoto ama tii naaqisadayd ha noqoto, macnaheeda waxaa laga hadlayaa qof wax yeelan kara. Qof wax yeelan kara ama waa qof nool, ama fii xukmi alxayaati laho ilmo calool ku jira ah, ilmo calool ku jira dhaxalkaba waxbuu ku leeyahay, xuquuq wuu yeeshaa, laakiin waxba laguma yeesho ahliya naaqisata yidhaahdaan wey. Maxaa meesha ka baxay? Ilmo aan weli calool gelin, hebel ilmaha u calool geli doonaan u dardaarmay waxba kama jiro, warba looma hayno calool geli. Waxaa kaloon loo dardaarmi karin qof meyda, qof dhintay waxma dardaarmi kartid, oo qubuurtii awliyadana shaaficiyada qowlan waaxidan dardaaranka qubuurta loo dardaarmo baatil xaaraana wey. Xoolaha ninkii u dardaarmay, fuqada shaaficiyadu waxay ka hadleen mutaakhiriinta, ninkii qubuurta shamac u dardaarma waxay dhaheen safiihu yajibu xajruhu, oo nin safiih oo xoolahan laga mamnuuca tasarufkooda u baahan wey, ardaala ardaala wax makas a wey, ee qurbihii cibaada laga dhigay ka hor wixii ardaalnimadii iyo wax makasnimada ahaa baa qurbi ilaahay looga dhawaan laga dhigay. Mas'alada fuqahada shaaficiyadu dadku ugu adadag bay ka mid yihiin. Ashaaficiyaan ahay shamacna qabri iyo qandiil baan u dardaarmi, labadaa isma galaan. Sidaa darteed waxaad dardaarmayso cid wax yeelan karta, wadaad qabri ku jira qabri waxma yeesho, isaga oo nool aan la aasinna waxba ma yeelan karo. Qof nool haddaad u dardaaranto
oo uu dhintana intaan adigiiba kaa horeeyo, xolihii qof waa u dardaarantay, isagii baaba kaa hor dhintay adoon dhimanin, batalat lwasiya, dardaarankii wuu buri, waayo waxba ma yeelan karin, meyd ma wax yeelan karin, kuwiisii baa la qaybsanaya uu lahaa, xoolihii uu lahaa baa sulis weyel inta kale intay laga mamnuucay baa markay nafta ka baxday la qaybsanaya, nafta ka baxday muxuu yeelanayaa. Mas'alada waxaa ka mid a meyd waxma yeesha marka la yidhaahdo qaraanka meydka loo soo ururiyeyna meydka wax yeelan maayo, xoolo laga dhexlaya maaha, qasadkii loo ururiyey unbaa la dabageliy oo la faahfaahin. Wa fii sabiili illaahi tacaalaa, jidkii ilaahayna waa lagu bixinayaa. Fii sabiili illaahi haddii looga jeedo laba macno uga jeedaa mu'allifku, waa la dhihi karaa kow, fil qurabi, taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo waxaa kale ilaahay ajir laga helayo baa loo dardaarmayaa. haddii fii sabiili illaahi midda labaad ereygaa la yidhaahdana, qaswigii iyo jihaadkuu ku dhacayaa oo loo sarfinayaa fil madhabi. laakiin waxaa bannaan biitifaaqi alfuqahaa, waxaan qurbo iyo cibaado ahayn xataa waa dardaarmi kartaa, waxaa shardi ahun inayna macsiyo ahayn waxaad u dardaarantay. haddaad dad aqniyaa u dardaaranta iyo haddaad masaalix guud oo caamo oo wax cibaadaad khaalisaadan ahaanayn u dardaarantay, way asaxi. laakiin macsiyo haddii loo dardaarmo ma asaxaya, wasiyadana baatil wey. hadduu dardaarmo kaniisad in lagu dhiso ama lagu dayactiro, isagana muslim uu yahay, dardaarankaa baatil wey. hadduu kooxaha fanaaniinta ah u dardaarmana baatil wey. maxaad umaysaa haddii eyga loo dardaarmana, kaaba idinka sheekeeyey, ey milyanis intii loo dardaarmo intaasoo shaqaalo a leh oo isbedelaya baan maqlay, markaasaa intaan raadiyaan u tegay, wani bad eygan eyday uu ka duwan yahay baan soo arkay, waa un ey sida bacadyadii wasaqdee dhareerka ku yaalla. marka waxa meeshii si aan la dhigin waa badan yahay. dardaaranku haddii jiha macsiya loo dardaarmay baatil weeye, waxba kama jiro. watasixu lwasiyatu, way asaxdaa. ilaa man ijtamacad, qofkii ay ku kulantay fiihi isaga khamsu khisaalin, shan shardi laga helay. tan wuxuu ka hadlayaa qofka mas-uuliyad loo dardaarmayo, oo hantidii iyo ilmihii inuu maamulo. hebel baan ilmahaygii u dardaarmayoon ku ogahay, isagaan mas-uuliyadoodii ku wareejiyoon kaga tegay. ninka mas-uuliyad loo dardaarmi karo shantaa shardi in laga helo weeye, kow ilaama, kow alislaam, islaam inuu yahay wey. ilmahan hadday muslim yihiin, nin gaala looma dardaarmi kara, iskaba daa kaniisade. gaalka xataa walaalka iyo waalidka ah hadduu yahay looma dardaarmi karo, sababtoo ah ilmaha waxaa la yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaan, diintoodu fasaanin. ilaan gaalnimadii waxaan ugu qanacsan yahay berri uu gaalayn, adigaana mas-uuliyaddii u dhiibayo waxaa tiri isagaa maamulaya, saa darteed magaalada uu ka rari karaa, meel kale uu geyn karaa, hadu meeshu dantooda u arku ka shaqayn, berri kaniisaddiin u geeyu dantooda u arka, ilintaasoo dan iyo diin u arkaaye. saa darteed hadda gaal warkii jooji, kow. waalbuluugu, qaangaar, isabigi isagaba mas-uul laga yahay, muxuu mas-uul ka noqdaa? isagii baaba la wadaa oo waxba loo ogolayn oo la maamulayaa oo gacanta lagu hayaa. nin gacanta lagu hayo, gacanta waxaan ku hayn karaa isaga iyo midkan kale, sabiga iyo sabiga kale, laba qaawan isma qaada wey, waxay isku biirin lama arko. waalcaqlu, caqligii, waa inuu majnuun ahayn, nin majnuun ah waa ilmihii raariya inta loo dardaama lagaga tagay iyadana lama ogolo. saddexdaa shardi waa ijmaacan, waxaa kaloo ijmaacana waalxoriyatu, inuu xor yahay, sababtoo ninka addoonka isagaaba xoolo laleyahay, berri waa la diri, waxa lagu xamaani, cid kalaa la siin, meel kalaa laga gadi, oo ummadda mas-uuliyaddeediyaa lagaga tegey. midda kale waxaan laga tegaya mas-uuliyaadkii waa dad, nin xukmulmaali iyo xoolo xukunkood qaba dad mas-uul ma ka noqo lama dhihi karaba, oo nin laleeyahay isna waa ijmaac. waxaa kaloo itifaaq min xayu اljumla ah, waalamaanatu, qof aamina inuu yahay. waxaan ilmiya dad baa loo dardaarmay, iyagiyo maalkoodii buu mas-uul ka noqon, qof amiin ahoo aamin ahoo dhowrsoonoon khiyaamo iyo tuugiyo isdabamaris lagu aqooni waa inuu yahay.
qadarka amaanada maalka ah ilaa xad fuqahadu waa itifaaq. Qolo waxay soo guuriyaan riwaaya can imaami axmeda uu leeyahay laga qaadi maaye waxaa lagu lamaanay nin aamina keligiisoo ku filayn maarata marka inaan keligii xoolaha iyo wasiyada loo dhiibaynin waa itifaaq. Ee ninkii wixii loo dardaarmay macasilan yahay oo ka kacmiyaa mise ma aha wey. Fuqahada shaaficiyadu taa waxay ku daraan, way amaanada soo hoosgeliyaan, way amaanadu ka mid tahay, waxay dhahaan alcadaalatu fi ddiin, qof diin ahaan toosan waa inuu yahay oosan faasiq ahayn. Oosan faasiq ahayn waxay uga jeedaan nin jabhada horta looma dhiibi karay dhehe kow, nin sigaar cabana looma dhiibi kara laba, nin qayilana warkiisaba daa, nin qabqablo dagaal ana haba sheegin isaga. Soomaalida badankeed cinda fuqahaa shaaficiyati waxba lagulama dardaarmi karo. acmaasha aan ku jirnee faraha badani wasimaba noqon karaan. Waxay dhaheen cadaalaa shartiya, cadaalana waxay ku fasireen alistiqaamatu fi ddiin waarushdu fi lmaali, inuu maalkiina nin rashiida yahay oo si fiican u maamuli kara, diin ahaana nin diinta ku toosan oo kabaa'irta iska ilaaliya, sagaa'irta iyo dunuubta yararna aan aada u daa'imin waayo. Taa haddii la shardiyo sigaarka aan sagaa'ir ka dhigno, ninka subaxiyo maalin bacabe dariiqa la maree meel walba dabada sii jiida, ee sidii xilligii roobku da'ayay gaarabidhaanka aad moodo, gaarabidhaan soo taqaanaan, gaarabidhaan aad moodo afkiisana aada godayska moodo, godays ma taqaana maanumale, god waxaa weye baadiyaha markii la qodo oo weelasha xilliga roobka iyo caanaha lagu maalaya la cugiya guri qoriga madow lagu sameeyo, baa intaa soo hartay baa lagu guraa, qiiq baa ka soo baxa marka waa lagu gembiyaa weelasha godays baa, haddii laga qaado qiiqu baa turturturtur kale, niweyn afkiisaad godays moodo qiiqu ka turtur leeyahay oo kaleeto. Waa sagaayir haddaan dhahnan israaru calaa sagaayir kabaayir buu ka dhigaa cinda shaaficiyati. Saas darteed ninkaana lama ogola bay yidhaahdeen. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa ninkii dardaarmay ama qof mas-uuliyad u dardaarmay ama qof xoolo u dardaarmay, xoolaha qofkii kow goor muu yeelanayaa? Wuxuu yeelanayaa markii qofku dhinto buu yeelanayaa. Qofkii hadduuba ka kaco dhiman waayo dardaaranka waxba kama jiro, waayo wasiyadu waa bacda almowti. Midda labaad, haddii uu ninkii uu xoogay ka noqdo intuusan dhimaninba, dardaarankii waan ka noqday uu yidhaahdana waa ka noqo, iyadana wixii oodan weli milkiin ballanqaad buu ahaa, ballanqaad laga noqdayna sharcan qasab qofka lagagama dhigo ama xataa mucaamalaad kaleba ha noqotee. Saas darteed qofku waa ka noqon karaa. Ibnu cabdilbar iyo ibnu xasmina haddii xoolihi shalay dardaarantay maanta inaad ka noqon karta inay bannaantahay waa ijmaac bay leeyihiin, maraatib alijmaac iyo tamhiidkii saasay kusoo guurinayaan. Iyo sidoo kale ibnu qudaama filmuni masalada laysku raacsan yahay shalay haddau dardaarmay maanta uu ka noqon karaa wey. Haddii qofkii loo dardaarmay sidii uu qaadanayana suruska iyo waxa uu leeyahay waa xoolihii maalinkii meydku uu dhintay intay ahaayeen buu suruskan yeelanayaa. Haddii wax la gadayo yahay qiimahay maalintaa joogeen buu suruskeeda leeyahay. Hadday xoolihii qaaliyoobeenna intay qaaliyoobeen waradada iskale xukumadeed adugu waxba ku marihin. Wixii laba cayan lagu dardaarmay waa gaar. Surus ninka ha la siiya haddii la yidhi, laakiin maalin ku dhintay suruskeedaad leedahay. Hadday maalintaa lagu siini sanad ka soo wareegto xoolihii bataano maalinkii suruskeedaad leedahay, haddii kale dayn bay ahayd, daynna ma shaqayso, dayn ma taranto, baabur ribaa bay geli. Halkaasaan ku daynaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن سو قرني ربع صدح هذا كتابك مركا إنه ربع عباداتك ربع معاملاتك يتوابع دي سي أي نصور دميني. وحن سو قرني قيبتي النكاحة يقورك يقويسك يحكامتي سلاحي ريرتي ومؤلف كوري كتاب النكاح. كتاب كان وحا وكساب سيهي نكاح يا جورك
wamaa yatacallaqu bihi, iyo wixii la xiriira, oo min alaxkaami axkaam kala duwan ah, iyo walqadaayaa xaalado iyagana kala duwan oo soo maraya. Masalada guurku waa masalada lafdhabarka taranka aadamaha, waana wax daboolaya wax baahida asaasiga aadamaha ka mid a. culimmadu waxay yidhahdeen munaasabada rubuucul nikaax loo keenay darajada saddexaad, in cibaadaadka laga bilaabayo asaas waxay u tahay waa waxa ugu weyn ee qofka aadamaha ifka loogu abuuray oo rabbi cibaadadiisa inuu xaqiijiya. saa darteed muhiimadda ugu weyneen dunida ugu abuurannahay aan u joogno waa ilaahay inaan caabudno. haddaba cibaadadii qaybtii camaliga ahayd ee lala imanayo ee falka lahayd baa la hormariyo xiriirka qofka aadamihi iyo rabbigiiya subxaana. qaybta labaad ee mucaamalaadka nikaaxa ka muhiimsano, nikaaxa baahidiisu gadaal bay ka timaadaa, laakiin aadamuhu goortu hooyadii caloosheeda galo wax hooyadu ay cuntay oo uu biisho cunuu u baahan yahay, markii uu dhashana inuu caano ka nuugu u baahan yahay, hooyadiina si ilmuhu ugu noolaado inay wax cuntay u baahan tahay. cuntadana asaas waxaa u ah qofka bini aadamka, waxay asaas u tahay nolosha bini aadamka dunida uu ku nool yahay. noloshii jiritaankeedu haddaba in la shaqeeyo, la raadiyo, wax la cuniyo, wax la cabo, la daydayo, oo qaabkii mucaamaladii xiriirkii dadka dhex marayay uu yimaado baa darajada labaad ee xigta. qof wax cunay ama caloosha wax ugu jiro oo weynaaday baa waqtigaa dareen iyo shahwo gaara. guurku haddaba waa adigoo weynaaday oo dharna qaba, waxna cunay oo ku soo koray, haddana caloosha wax kugu jiraan. nabiganana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laba inayna israacin, calool baahan iyo dareen shahwo iyo damac guur isma raacaan. markay labadaa yimaadaan, horta baahida caloosha uun saad u dabooli lahayd baad marka hore waxayd xaydan. goortii waxaa weeye caloosha wax galaan ay miyirsato, markaasuu qofku haleera fiirisiiyo hadda maxaa talaa markaasuu bilaabi. waana xadiidka uu nabigu leeyahay, man istaطaaca minkum اlbaءata falyatazawaj, ninkii guur ka bixi kara ee kharashkiisa xamili kara ha guursado, waman lam yastaطiic facalayhi bisawmi, qofkaan awoodin inuu guursado ha soomo. waayo markaad soonteed gaajooto calooshana ay marato fainahu lahu wijaaun, macnaa shahwadii baa guureysoo tegaysa. marka nin caawa seexan waayey oo baahi la seexan waayey oo isrogay maxaad cuntaa iyo xagad wax ka raadisaa maahane, bal xag guur iyo reer iyo damac isaga warkii umaba yaallo. saa darteed markii aad aragto weynaatana markaasaa damac iyo dayday ku galaayo baahida nafta in la daboolo u baahan bay ka mid noqotaa. sidaasay ku timid qadiya rubuca nikaaxa darajada saddexaad. ama jinaayaadka darajada afraad, ama waa qof qaldamay ama waa qof kibray oo wax madax maray baa qof dad kale ku xadgudbo oo waxyeelo geysto oo dhibaato geystay, taasi waa dhib la xallinayee baahi naf oo la daboolayay saddexdaa kala wadaagaan. marna waa baahi diideed, marna waa baahidii adduunyadoo noloshii asaaskeedii ah, marna waa dareenkii shahwada naftu ay lahayd. intaa marka la dhammeeyo baa wixii dhib ee dadka dhex maray qismuljinaayaad ama jiraaxaad baa lagu soo ururiyey. halkan mu-allifku wuxuu ka hadlay masalada koowaad, xukumka nikaaxu muxuu yahay. inuu qofku guursadaayey ma sunnaa, ma waajibaa, ma mubaaxbaa? annikaaxu guurku mustaxabun, mid sunnaa weeye, liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan oo isagu dareenkii guur iyo shahwadii le weeye. qofka aan uba baahnayn waa qofka aan awooddeediiba aan lahayn. ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisana waa ku amray guurka, nabiguna calayhi salaam sunnada waa ku amray. dadkii inay guurkii iska daayaan doonayna waa looga digay, oo waxaa la yidhi arrintaa iska ilaaliya.
إلهي سبحانه وتعالى مركو لي وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمائكم ذاتك ونواناكسا ورغي دمر بله أقوري فقري وحمها استنى عقباتي علادها كغادي جنا أمرك وأمر استحباب أمر وجوب ما أهب علم ذليهن صرفت أمر وجوب نونه وحلقا قرتب إيراهين إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله لما الدليل لما ضبا واكتو سيان بيليهن إن عن أمرك وجوب هين قرينة نايكتو سايزو قرآن كمر الله سبحانه وتعالى وحكوت المامي قف هذا سنقول كأودين أصلا قف حرا قول سكري وأنا إنه ما أقدر أنتهي وحهم فضود إنه ضاي ضاي ذو الرادسه ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت إيمانكم هدي اللواين سيدي حل قالناه كلا تعضون سنشرين حديثك ابن مسعود بايمانه من استطاع منكم الباءة فليتزوج استطاع هذا الله حري منك يا ودا هاقول سدا ليري أما فقري ليري حديثك معاوية فاطمة بنت قيس باسنك وتصيو لبنين باصو دونتي نبي قال الله تشاتي لوضع بإسكداب كجري أما معاوية فصعلوك لا مال له شيء بيسكو ما فرطوير وحاو ما هيسته نيكا اسكبا دايسا حلقا اما سورية دارية نقالها اما قاضي كاري واما ابو الجهمي فلا يضع العصا عن عاتقه وانن هنقول كي سواتو هنقول كو كسو الرأيو فرجل ضراب للنساء الرواية هيدو وانن مدح بكا قراعي وانن دل بدن دل بنية قعنقات كدول وعابي هينا حلقا واد قراتي waxay gacan qaaddo hadii lagu ogeeyay gabadh in lagu diidi karo niyo sida kale oo fiican tahay waayar gacan fudud dahay gabadhu kuma aamini karo in lagu yiraado waad ka garan bay yiraadeen hadaba mucaawiye suculuknimadiisi baa loo diidi karaa baa la yiri aayaduna waxay tilmaantay ha ugu diidina qariinadu istixbaab ay ku tustay yiraadeen istixbaabka waxaa sii adkaynaya horta fuqahada shaaficiyadu sidaasay u qabaan مرض يغو صدا أقبى مثلا يكون دارين مذهب أهان شافعي مثلا أنا مثلا ضعيفة وي وحيدا ينقفك عبادة إنه بدي يرربا قول كنو عبادة بدن مسؤوليات كقولك يرارك يلميه إليهين إنه عبادة ذي كهر استاغان كبقياي وحاوفض لبدن قولك يسكد عي جرادين وأنا مذهب ضعيف ونسك كهر مانايا صلواته وسلامه على نبينا النبي يقولي ستي من عليه الصلاة والسلام أمهات المؤمنين بي ورايستان نبي عبادة دي سيا صوم كسيا صلاة دي سكا ورمى يرادين مركي الله ورمى بي الله يراتي فكأنهم تقالوها وي رايستان صدح لي أن نبي هذا البجري نوحي لأنه هبين با سيحن مايا صلاة ما انتكن نوحي لأنه مالن بعفور مايا وانون صومنان ninna wuxuu yiri anuu haween iyo dambiil la idaba watiye rabshadoodaba cibaadaan u guuyo kuma jiro intaa haweenkii nabiga maqlaya calayhi salaatu wasalaam way iska tageen nabigu goortuu yimid baa la warrabo nimankaasaa yimid hebel iyo hebeloo saasaa maanta dhacday iyagii buu u yeeray waraadha miyinkaasaa yidhi haa kaas wuxuu yihi anuu haweenkii waanan soo jeedi waan tukan waanan seexan maalintii marna waan soomi marna waan afuri haweenkana waan guursan faman raqiba can sunnatii taa jidkaa ninkeedna ceel lagala fiicnaadow falaysa minii ani diiqaygama haysa in aniga hanuunkaygii iyo jidkaygii haya ma tihid wa markuu leeyahy ilaahay baan ku dhaartee anaa ilaahay idinku cabsi badan anigaana ilaahay idin raalli geliya idinku badan halkaa waxaad ka garatay madhabka shaaficiyadu masalada ay leeyihiin hadduu guurka cibaado badan ood samaynaysay kaa hor istaagayo inaad iska daysaa fadli badani inuu daciif yahay mar kale nabigu waa ku guwaabiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi ninkii ilaahay guur fiican siiyo diintiisa nuskeed baa u badbaaday inta nuska kalena ku dadaalo boqolkiiba konton waa kuu badbaadayo shahawaatu nafsi iyo warwareeg iyo
meela xun maritaan waa ka badbaaday. xadiidkaasa waxay ku fasireen culimada qaarkood, waxay dhahay xadiidka xadiid fasirayaa jira, nisfu diin marka la leeyahay. dadkan ninkii laba ii damaanad qaada, jannaan u damaanad qaadi buu nabigu calayhi salaam. afkiisa maa bayna lixyeyhi wamaa bayna rijleyhi, ninkii xaaraan inuu ka ilaaliyo afkiisa iyo farjigiisa ii ballan qaada, jannaan u ballan qaadi. haddaba haddii axsana markuu guursaday ixsaan weeye, naftiisa hadduu xalaal ku badbaadiyey, afkii unbaa usoo haray sooma. qaar ba waxay dhahaan taasaa looga jeedaayo labadii khataroodee waaweyneed ee naarta gelinayay, ee mar kale nabigu yihi akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju, afka iyo farjigaa wax ugu badan ee naar lagu galaa. haddii midaa kuu badbaaday, nisfu diin waad haysataa. labadii janno la isugu damaanad qaaday midkood baad haysaa, halkaa un ka sii wad. siyaabo kale nabigu inuu fadli badan yahay waa u sheego, waa u gubaabiyeyo, waa kuu lahaa umamka ambiyadu way tartami doonaan sii loo kala ummad raacsanayd oo rumaysnayd loo kala badan yahay baa lagu tartami doonaa. ee war guursadoo caruur badan dhala, tazawaju lwaduud alwaluuda fa innii mukaahirun bikum lumama yowma alqiyaama. marka guurku cid kastoo kari karta awooddiisi iyo mas-uuliyaadkiisana ka bixi kartaay sunno wanaagsan weeye. imisa wayajuusu waxaa bannaan lilxuri ninkii xorta ahaa an yajmaca inuu isu geeyo kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira afar haween oo xora inuu guursado oo xarigiisa ay ku wada jiraan hal mar waa u bannaan tahay ninkii. masaladan mu-allifku wuxuu tilmaamay oo masaa'il daahirka kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen wey. masalada daahirka kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen waa ti ilaah yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca, laba, saddex, afar, inta waa guursan kartaan, labaad guursan kartaan, saddex baad guursan kartaan, ilaa afar baa bannaan. waa naska qur-aanka daahirkiisa wey. nabigana calayhi salaatu wasalaam raggii soo islaamay iyagoo afar ka badan qaba, wixii afar ka badnaa iska fasaxa buu ku yidhi. khaylaan ibni salama waa kii soo islaamay ninkii reer thaqiif ahaa, isagoo toban haweena qaba. tobankii haweenka haydee uu qabay nabigu wuxuu yidhi af amsik arbacan, afar xajiso, wa faariq saa'irahunna, inta kalena sii daa oo fasax buu yidhi. nin kaloo saxaabada ka mid ahaa isna wuxuu soo islaamay isagoo sideed qaba. sideeddii waxaa la yidhi ikhtar minhunna arbacan, afar ka dooro, inta kalena faraha ka qaado siidaa. haddaba afar baa la ogol yahay, ka badani ma jirto. amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday isagoo sagaal qaba, tani min khasaa'isihi weeye ijmaacan. muslimiintu waa isku raacsan yihiin, maadaama dadkii kalena daahirka qur-aanka iyo awaamirta nabiguba loo diiday afar wax ka badan, wixii intaa ka dambeeya dadka muslimiinta intaa ka badan uma bannaana. qolada sunnada nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam, oo nebi maxamed warkiisa raaca laga kari waayey, oo kulehaba hadalka markay si kale u dhigaan ilaahay maxaa dad kale loogu daba wadaa, waxun baa ilaahay lagu daba wadaa, waxay u jeedaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u jeedaan. oo idinku aad inama soo gaarin ee dad dhif iyo naadira inaga galay haddaan soomaali nahay, oo yidhi annagu qur-aankun baan rabnaa ee hadalka nebi maxamed yeeli mayno, diinna maaha. xilli horena soo bilowdoo nabigu ishaaradooda horay u tilmaamay oo yidhi midkin yaalay isoo gaarin, isagoo sariir isaga jiifa oo leh uu u yimanayo wax anigu aan amray ama aan dadka ka reebay, oo arrintuu kasii jeedsada odhanaya kitaabka ilaahay waxaan ka helaa annagu qur-aankaanu raacayna. horeyna imaamu siyuuti raximahullahu tacaala kitaabka uu uga qoray la yidhaahdo miftaaxu ljannati fi lixtijaaji bisunnati, miftaaxu ljanna fi lixtijaaji bisunna, horay uga qoray qarnigii taariikhda hijriga horaantii qarnigii tobnaad, ila culammadii qarnigii sagaalaad buu ahaa, sagaal boqol iyo kow iyo tobankii hijradu inay ahayd baan u malaynaya geeridiisii raximahullahu tacaala.
haddana waqtiyadii dambe gumaysigu iyagoo tawaa'if saddex ama afar kooxood oo kala duwana eriyadan eeshiya baakistaan iyo hindiya iyo bangaladesh ka soo bilowday baa hadda innagayna soo galay. maalmo dhexdaasa telefishinada soomaalida qaar ka mid a bay kuwa magaalada joogo iska ciyaal suuqihi oo hadda ciyaal suuqa seni cali raaga la yidhahdo oo kalaatiyo bay idaacadaha ka lahaayeen ilaahay baa wax lagu daba wadaa iyagoo diidan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. dabcan ninka sidaa caddaystaay muslim ma aha, hadduu dhintana qubuurta muslimiinta ma lagu aasi karo. qadiyadda ayaana idinka bannin hadallo badan ma caddayn karaa muslimiinta markay dhex joogaan, laakiin hadalka waa la maldahiyo qur-aanka ayaan waxba lagu lamaanaynin iyo ilaahay yaan wax kale lagu dabawadin iyo diinta ilaahay waxyibu noo soo dejiyey wax kale maxaa laga rabaa iyo waxaan kale lagu sheegaya la maagaya waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. oo ilaahay nebi maxamed maxaa ugu daba wadaa iyo nebi baa yiri iyo nebi baa sameeyey maxaa noogu daba wadaa baa erayga afka laga ilaalin laakiin si kale loo dhihi, markaasaa laga yaabaa inay kugu daadagto. ala kulli xaal warka ayuusan hoos yarka ayuusan ku gabanin. marka afar ka badan ma guursan karaan, qoladaasa waxay leeyihiin sagaal baa la guursan karaayo saddex iyo xataa luqadda carabiga ay khalad ku tahay laba lagu daray saddex lagu daray afar baa la guursan karaa bay dhaheen. intaa waa imis sagaal baa la guursan karaa bay dhaheen. khasaaistii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuusan aada u gelin baa wanaagsan. calaa kulli xaal inay ijmaac tahayna alkhasaais اlkubra lilimaam اsiyuuطi raximah اllahu tacaala baad wax badan tafaasiisheed ugu tegaysaa. walilcabdi markii afartaa la guursanayo su-aal baa ka imanaysa marka maxaa sunna ah, guurka mabdaya waa sunna, afar in la guursadana tajuusu way bannaan tahay, laakiin maxaa sunnaa, ma afar baa sunnaa, ma saddex baa sunnaa, ma labaa sunnaa, ma hal baa sunnaa? masalada si kale ogama hadlayne madhabka shaaficiyadu maxay ka qabaan wey. dabcan shaaficiyadu sida madhabka raajixa iyo xanaabiladu fi lmadhabi waxay qabaan hal mid inaad isagaga ekaataa fadli badan oo sunna ah. waxay yidhahdeen waayo hal mid haddaad dhaafto dembi iyo khatar baad qarka isu saari oo seen isugu saari. waxay yidhahdeen marka koowaad daahirka aayaddu wuxuu tilmaamay inay khatar xambaarsan tahay oo wuxuu yidhi waxyaaba aadan keli karin oo jira oo keeni kara wax dembi inay kugu xambaaraan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. qalbigii ma kari kartid, waxaan ognahay dee bini aadamka qalbigaa laga xukumaa oo falkaagu iyo dhaqankaagu wax badan baan isu dheelitiraan karin goorta qalbigaagu dhinac jiro, maadaama ay khatar tahay qalbigaagii hadduu dhinac jirayo inuu fal dhinac jira kuu kallifo. dee haddii midba ku deeqday godkii dembiga agtiisa ay isgeyn bay yidhahdeen. waxaa kaloo yidhahdeen xadiid baan ka fahanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka abi hurayra ee sunanka warinayeen xadiidkii saxiix ahaa, nabigu calayhi salaam waa ka yidhi man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati wa axaddu shiqayhi maail, ninkii laba haweena qaba midna u bata qiyaamada isagoo labada dhinac mid qalloocsan u qalloocsan baa la keenayaa. waxay yidhaahdeen khatartuba waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi ma aha, cabsi ku daasa laba dhin ama soomaalida waxay dhahay hayduba waa jaane. waxay dhaheen meelaad khatartaaba ku geli karto haddii baahidaadu midu ku fillaato inaad iskagaba joogto oo halkaaba iska ag fadhiisato baa sunna a bay yidhaahdeen. masalada deliilahaan ugama hadlayo, laakiin waa madhabka shaaficiyada iyo xanaabiladu qowlka raajixee fi lmadhabi ka madhab ahaan wey. walilcabdi addoonka wuxuu usaxaa u sugnaaday oo u bannaan bayna ثnatayni, ay an yajmaca inuu kulmiyo bayna ثnatayni laba haweena biduuni idni sayidihi asal ahaan ma guursan karee, laakiin haddii loo ogolaado oo sayidkiisu u ogolaado labuu guursan karaa bay yidhaahdeen. labada uu guursan karo
waa madhab ay jamhuuru ahli lcilmi ay qabaan. waxayna u daliishadeen bay yidhaahdaan laba arrimood, qaarkoodna saddex bay ka dhigaan. marka koowaad waxay yidhaahdeen qaacidada waxaan naqaanaa min xayu اljumla duuduub ahaan axkaamu اlcabdi cala اnisfi min axkaami اlxuri bay yidhahdeen, sawfa calayhina nisfu maa cala اlmuxsanaati min alcadaabi lama dhihin, haddaba saa darteed cala اnisfi min alxuri weeye baabkaa ha maro, isaga haddii xortii laba loo afar loo ogolaa isna nus uga dhig oo laba uga dhig bay yidhaahdeen. waxaa labaadoo yidhaahdeen addoonku inuu laba guursan karo jamcin min asaxaabati baa laga wariyey, ay ka mid yihiin cumar ibn alkhataab, caliy ibn abi taalib, cabdiraxmaan ibni cawf. markuu aahaartooda imaamu اlbayhaqi macrifatu اsunani waalaahaari can ilimaami الshaaficiyi ku soo guuriyo ee uu ku wariyo baa wuxuu leehay walaa naclamu mukhaalifa min asaxaabati lihaaulaai, wax saxaabada ka mid oo warka saddexdaa sheegeen war ka duwan yidhina ma hayno, bal aahaarta qaarkood waxaa lagu wariyey inuu leeyahay nin taabici oo dheeraa xakam ibnu cutayba, ajmaca asxaabu اnabiyi ana اlcabda laa yankixu akhara min ithnatayni, addoonku laba ka badan uusan guursan karin bay saxaabadu isku raaceen buu leeyahy. hadalkaa bayhaqina ijmaaca inay deliishanayaan waa tilmaamayaa, waana qowlu اljamhuuro shaaficiyada waxaa la qaba xanaabilada iyo xanafiyada. niman maalikiya la yidhaahday waxay yidhaahdeen war isagana sidii raggii kale uun weeye xorta ahaayee afar ha loo daaya ninkan, ilaahay fankixuu maa taaba lakum markuu yidhina muslimiintu la hadlayee xor iyo addoon ma kala qaadin, nikaaxuna wuxuu shabahaa cibaadaadka, cibaadaadka xor iyo addoon way u siman yihiin oo ma kala duwana, marka baabka ha la wada raaciyo bay fuqahada maalikiyadu iyagu ay qabaan. laakiin intaasoo dhani waa marka biidni sayidihi uu yahay ijmaacan, fuqahadu way isku raacsan yihiin idan la-aan inuusan guursan karin. walaa yankixu mas'alada afraad ee baabka uu ku sheegay waxaa weeye walaa yankixu اlxuru nin xora ma guursan karo amatan addoon ilaa bishartayni laba shardi maahane, laba shardi in la helo maahane ninka xorta iyo halka masaladan wuxuu rabaa inuu bilaabo xor iyo addoon ma isguursan karaan. haddii ninku hadduu addoon yahay haweentuna ay xortahoy ku raalli noqoto way guursan kartaa, laakiin ninku hadduu xor yahay haweentuse ay addoon tahay labadan shardi haddii aan la helin ma guursan karo. farqiga u dhexeeyana horaan usoo tilmaanayo ilmuhu xoriyadii iyo addoonnimada hooyadii buu raacaa. haddaba addoonku hadduu haween xora guursado ilmahay dhashay waa xor, laakiin ninka xortii addoon haweenoo laleeyahay hadduu guursado ilmahay dhashay daxneef xoolo oo nin leeyahay baa dhalaye, xoolaha ninkii iyada lahaabaa iska leh, ilmahagii ood aragto ood adigu dhashay oo haddana la addoonsanayo oo aadan waxba ka qaban karin, arintaas darteed baa loogu diiday bay yidhaahdeen in dhib ka weyn baa laga baqa maahane. walaa yankixu اlxuru ma guursan karo amatan addoon ilaa bishartayni laba shardi in la helo maahane. kow cadamu sadaaqi اlxurati naag xora meherkeed inuunan heli karin, ta macnaheedu waxaa ka horeeya inuusan horta qof dumar oo xor oo xaasu oo ku filan uusan haysanin. hadduuba xaas leeyahay oo naag xorana qabo dibaahi kallifaysa oo addoon u raadiyo ma jirto. shardigaa inaynan bannaanayn hadduu qof dumara oo xor a qabo baahidiisana dabooli karto duruufo gaara aana haysanin, shardigaa inayna markaa addoon uusan guursan karin waa biitifaaqi اlfuqahaai wey. laakiin shardiga sidan uu dhigay hadduu meherkii xorada waayo waa qowlu اljamhuuri wa daahiru اlqur'aani, ilahi wuxuu yihi waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa اlmuxsanaati اlmu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum اlmu'minaat, qofkii aan awoodin
oo idinka raggiina idin ka mida inay meherkii iyo sadaaqii iyo kharashkii gabadh xora uu ku guursan lahaay oo muslimada ninkii waaya guurna u baahda ka maarmi waaya famimaa malakat aymaanukum addoommada aad leedihiina mu'minaadka ah buu guursanayaa iyada mid baan la ogolayn waxay dhahnaad idajtamacad fii hal khisataani laba khisle iyo tilmaamoodoo liita hadday haweenta isugu tagaan agteeda ka caruway arriqu waalkufru hadday addoonnan tahay gaal la tahay de labadii xumayd bay isku darsatay taa agteedaba ha marin addoon hadday tahay min fatayaatikum almu'minaati shardiga labaadi wakhawfu lcanaati waa inuu zina ka baqo sida daahirka aayadda iyada ah waayo markii iyaga laga sheekeeyey baa waxaa la yidhi daalika liman khashiya alcanata minkum qofka idin ka mid oo alcanata zina iyo gogoldhaaf ka baqee kacdoonkii shahwada isxajin waayey wey ee ka baqay xaaraan inuu ku dhaco waxay sidaas tahay inaad soon iyo waxyaabo kale ku galgalato ood xaal ku dabarato adoo xaaraan iska ilaalinaya iskana daysa addoon guurkeed hadhow intaad arki lahayd ilmahaagii oo addoon oo laleeyahay inaad iskaba daysaa kuu khayroono wa an tasbiruu khayru lakum inaad waxay saas tahay iska adkaysataan baa idiin fiican labadaa shardi haddaba daahirka qur-aanka tilmaamaya haddii la helo wuu guursan karaa haddaan labadaa shardi la helin la wada helin addoon ninkii xorta ahaa ma guursan karo wa nadaru rajuli halkan wuxuu ka galay baab la yidhaha baabu nadari eegitaanka iyo fiirinta rag iyo dumarku ay isfiirinayaan fiirinta laga hadlaya midda mar isha ku dhacday ma aha waa midda isha laga buuxsanayo aada loo fiirinayo wey ee markii la arkay indhaha lagu sii haynayo maxaa bannaan maxaan bannaanayn markii halkaa la yidhaahdo aragtidu axkaam badan bay leedahay oo culimmadu kutub bay ka qoreen axkaamu nadar la yidhaahdo mar waxay noqon kartaa raggu dumarka ma fiirin karaan waa mas'aladuu ka hadlay qaybyada weliba kamida keliyuu ka hadlay wuxuunan ka hadlin dumarku iyagu ragga ma fiirin karaan oo ma u bannaan tahay waxbaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala inta xaaladaha uu ka hadlay